مدو أفري لباتن ساعدو ده كدب أيا الله سو ساري ميدك مرحوم عبد الرحمن مختار علي وشلهيك اللي قيب بلغة كويا له دولتك هدق مدى ديلا قبلك أوضل مسؤولين كترسان حكومة السومالي لان ويكم ديهين قدوميخ قبلك أوضل ماريه قايد ودوينك أغاسمها قود إشقالها دولة ده ما يركا دق مدى بورا ما مضحت دق مدى ديلا يمسؤولين كلي أيا إلا حالي كسوغنا دامك وحولقلك كوذين waxaan sidoo kale dhaamka ku sugnaa ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliland iyo sidoo kale badmaaxayaal ku xeel dheer dabaasha madaxdi halkaasii ka hadashay ayaa sheegay in ay dadaal dheer u galeen sidii ay u soo heli lahaayeen meedka marxuumka Allah u naxariiste Cabdiraxmaan Muxtar Cali isla markaasina waxay uga digeen dhalinyarada inay waqtiyada qaar ay yimaadaan ama ay ku dabaashaan maadaama ay naftooda khatar gelin karaan masha Allah soo dhawaada La jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121